walaalayaal waxaynu maraynaa gebagabadii bishii ramadaan oo jimcihii u dambeeyey waxaynu soo siinaynaa waa dardaara ka u horeeyaa waxa weyn aynu ka faa'iidaysanno waqtiga inoo haray ayaamaha iyo habeenada haray aad bay qaali u yihiin waa jimcadii oo saacatulijaabihii uu ku jiro casarka u dambeeya saacadaha u dambeeya waa habeenadii laylatulqadriga la filaya bisha u dambeeyey waa qiyaamkii iyo qur-aankii iyo waqtiyadii ducada la aqbalay aynu soo marayn markaa qofka feejigan ee fariidka ah waxa weeye ka fursadda ayaamahan ka faa'iidaysanaya qodobada aynu isku baraarujinayna waxaa ka mid a safarka aakhira inayna xusuusinayo safarka bishani bishu way socotaa waqtigu wuu socdaa shalay baynu bilaabayna maantana way sii dhammaanaysa marka yudakirunaa raxiilu ramadaan biraxiilina ila alaakhira safarkeenna aakhiro ayaa uuna xusuusinayaa socdaalkan iyo dhaqsahan ay bishu u dhammaanayso ilaahay baa wuxuu uhi yuqallibu allaahu alleyla waalnahaar inna fii dalika la cibratan liuli labsaar ilaahay habeenkiiyo maalintuu gadgadeeyaa mar midbaa imanaya ka kala baxaya saasay isu daba socdaan dadka aqoontiiyo aragga dheerna cashar bay u tahay baa ilaahay wuu oo waxaa laga yaabaa inaynu ku farxayno socodka bishu ay soconayso ee ciiddu soo dhowaanayso soomku dhammaanayo laakiin adiga laftaadiina waad socotaa ogow ninkii shaacirka ah wuxuu uhi yasuru lmar'a maa dahaba alayaali wa kaana dahaabuhunna lahu dihaabu qofka waxaa ka farxinaya habeenada soconaya maadaamuu jeclaysanaya wax soo socda habeenadaa tegayaana waaba isagiioo tegaya waqtiguna waa waaxaheeni markuu waqtigu socdo qayb ka mida baa ku soconaysa safarka aakhire lama huraanka ah waa inaynu xusuusana ah ee dad inala jooga ramadaantii sanadkii hore aanay maanta joogin adiguna laga yaabo ta dambe inaanad joogin safarkaasi xusuustiisay ina xusuusinayaa waqtigaa tegaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey ayu lmu'miniina akyas qaala akharuhum dikran lilmowt dadka yaa u fariidsan baa layidhaho dee ka geerida uun aada u xusaa u fariidsan buu nabigu yuhi sala allahu calayhi wasalam leanna fursaddii buu ka faa'iidaysanayaa qaflad ku noolaan maayo wa axsanahum limaa bacda almowti isticdaadan aakhiro iyo geerida waxaa ka dambeeya qofka u diyaarsan kaasun baa u fariidsan buu nabigeenu yidhi sala allahu calayhi wasalam asxaabtuna taasay nabiga ka qaateen kuna dhaqmeen asxaabigii abi dar la odhan jiray nin baa xaafadiisa soo galay ama gurigiisa markuu noolaa gurigii weega oo wax alaaba buu ku arki waayay markaasaa wuxuu yihi maad alaab iska dhigatid aad ku noolaato oo aad intifacsata guriga dhexdiisa wuxuu yihi saaxibulbeyt la guri baanu leennay buu yihi naga horeeya ka aakhiruu sheegaya marka alaabtayada wanaagsan kaasaanu sii dhiganaynaa waanu la sugaynaa walakana inaad wax dhigato waad isaga baahantay buu kadibna wuxuu yihi ina saaxiba albeyti laa yadacuna cidda guriga lihi ayaa nooba daynaynin boo naga saaraysa maxaanu wax ka dhigiba markaa inamaa hadihi alxayaatu dunyaa mataacun wa ina addaar alaakhirata hiya daaru lqaraar macnaha aayaddu awilanayaabaa kaas halkanna waa meel la dhaafayo halkaasna waa meel lagu sugmayo waxa labaad oo aynu isku baraarujinaynaa inaynaan noqonin ninkii qur-aanku uu ka digay inaan la mid noqonin balcaam ibnu baacura la odhan jiray culimadii reer banu israa'iil buu ka mid ahaa ee caawin jiray ka ag dhowaa nabiyullaahi muusa calayhi salaam nebi muusaa diray oo reer madyan nin boqorahoo ka madax ahaa buu yihi dacwaddiiyo diinta gaadhsiin markii uu halkii tegay bay dooneen inay duufsadaan waxay ku yidhahdeen nin misuu lacag ku siin jiray muuse muu odhanin waxba muu isiin jirine diin ilaahay baan kula joogaye wuxuu yihi kol haddii halkan duunya ay ka soo muuqatay sida la sheegayo ka faa'idee wax badan buu sheegtay uhi waxaasuu isiin jiray intii bay u dhiibeena waxay yidhahen waxba ha ku noqon inaa halkan iska fadhiiso halkii buu ku gaaloobay oo uu ku ridoobay ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inooga digaya kaasoo kale inaynu la mid noqonno
مركز ربي وحوله واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين dadka waxaad u akhriday annad maxamed oo aad u sheegta oo aad noocii soo kale uga digtaa ki aan siiyay buu lahayd aayadaha ayaga insaanka wax la siiyay diin baa u qaalis diintii buu saruuga duu doorto waa ka dhaxsiibtay uu ka dhaxbaxay shaydaan baa ku xidhiidhiyay markaa ay buu la mid yahay baa ilaahay uu ay markaa qofkii intuu ilaahay diin siiyay daaco daacada ku wanaagsanaaday رمضان عبادة است علم جيسي عبادة دي سبعة كبعين دي بون نقطة نصيب درا كل عدد وعسد هذا إنه استجد جينا لابد من الغيرة على المحارم إن إنه حمان تأين فضيت سن أيامها فرحة هي عيدة عبادة لجو عيدة هي خير يا وح ونكس لكن معاصية الدم بلجو ما عيدهم dadka qaarkood baa u qaba markay ramadaan dhammaatay la ciiday in qafis uu ku jiray laga sii daayay kadibna xaaraantii ay xalaal u noqotay markaasaa waxyaabo badan oo munkaraadi dhacaan oo ragga iyo dumarka dhexdooda ka dhaca oo xaflado la sameeyaa sharcigu aanu ogolayn oo dumarka iyo ehelka dad badan ay qaawiyaan oo dhibaatooyin badan lasoo sheegaa waxyaabahaasoo dhan waxay burinayaan ay duminayaan oo cagaf riixaysa ay ku noqonayaan camalkii aynu rasaynaynu dhignay ramadaan qofka dadkiisa waxaa uga digi waayana nabigu dayuuth buu bixiyey sallallahu calayhi wasalam waa qiirallaawe qofkaa dayuuth baa la yidhaah waana sababaha keena sinada ilaahay baa wuxuu ihi walaa taqrabu zinaa sinada ha u dhowaanina wadooyinkaa xaaraanta ah oo la fudaydsadaabaa sinada gaadhsiinaya dadka waxaa afraada aynu xusuusinaynaa inaynu ka warhayno ayaamahan aynu farxayno dadka duruufaysan ee baahan bal haddaad farxaysa adiga iyo ehelkaagii ummadda farxaddu ay ku yar tahayna ha kula wadaagaana ka farxi sida agoontoo kale nebiyullaahi zakariya baa qur-aanku tusaale uu inooga dhigay iyadoo kafaalo qaaday wa kafalahaa zakariya maryama bintu cimraan waxaa kafaalo qaaday zakariya markaasuu ilaahayna yaxya ugu abaalguday marka inaad agoonta u samafasho dadkaa yaryara dhawaaqaya aabba iyo hooyo odhanaya iyagoo cid u jawaabtaba aan lahayn adigana kuwaagu ilaahay kuugu barakaynaya qofkii dhali waayanaaba laga yaababa inuu ilaahay dhal ku siiyo sidaa nebi sakariyo kale nebiguna sala allahu calayhi wasalam waa inoo bushaareeya wuxuu ihi ana wa kaafilu yatiimi ka hatayni fi ljanna waa isdaba soconaa jannada aniga iyo qofka agoonka u roon ee madaxa u masaxaya waxaa la mid a dadka mucawaqiinta ah ee naafada ah ee iyaguna curyaamiinta ah iyo kuwa maskaxda ka xanuunsanaya iyo kuwa cusbitaalada yaalla ee cudur iyo cayr iyo cabsiba isugu darmatay waxaa la mid a dadkii iyagana hantidoodu ay gubatay ee markaa dhibaatadu ay soo gaadhay waxaa la mid a dadka xoolahoodii ka baxeena abaaroobay dad badan oo duruufaysan oo kale noocnooca baa jira oo xikmadda sakaatu fidrigaba loo jideeyeyba ah inay nala bushaarakeeyaan ay nala wadaagaan farxadda kadib markay wax urursadaan waxaa shanaad aynu isxusuusinaynaa sakaatu fidriga waajibka weyne inoo yaalla weye bacda ramadaan waxaynu u walqalaynaa aynu ku ducaynaynaa faradkii ilaahay uu na waafajiyey subxaanahu watacaala faradkii aynu soo gudannay bisha ramadaan sadaqo lagu soo gabagabaynayo weye markastood diin iyo dunya iyo dadba hesho farxad baa taagan iyo sadaqo la bixinayo kala duduwan markaa tani waxa weeye farxad aynu ku faraxsanayn faradka aynu soo dhammaystirnay marka waa farad sakaatu fidrigu in la bixiyo oo aan la ilaawin lana barta axkaamteeda wixii kaa dadanna culimada la weydiiyo oo camalkaa waajibka ahay aanu wakhtigiisana dhaafin qalloocna u dhicin dadkiisana aanan la seegin qadarkii loo baahnaa bixi oo ciddii ay waajibkahayd in la gaadhsiiyo sii wakhtigiisiina bixi quudka ugu fiicanna ku bixi aynagu aynu intifaacsanayno waxaa lixaad aynu isxusuusinaynaa inaynu ku faraxna ilaahayna ugu mahadnaqna subxaanahu watacaala nicmooyinka uuna siiyey aadka u faraha badan mar kasta oo nicmada aynu xusuusanayno ilaahay xusuusanna inuu isagu inoo hibeeyey oo aynu ugu mahadnaqayno waxaynu u dhownahay inuu ilaahayna inoo kordhiyo subxaanahu watacaala lain shakartum laasiidannakum haddaynu diidnana waa halis bay ku jirtaa inayna weydaarato
marka bishay noo dhamaatay waa diinteen iyo kobcado kortay waa ku farxayna waxaan ku farxayna madarku Ilaahay noo bilaabay kastoon uu dhulka wada gaarin haddana Ilaahay bay nagu mahadnaqayna subhana wa ta'ala inta uu nasiiyay inuu noo kordhiyana waynu baryayna marka diin iyo dunyada wixii Ilaahay uu nasiiyay baynu ku faraxsanay rabbina ugu mahadnaqayna ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون إلهي ما وحد الله أكبر تنبضية ترى ذا لما ترى رمضان كفرحة إلهي نقول ما هدنق سبحانه وتعالى طبقا لقوله تعالى إنه قرآن كو نقمين وحين إلهي ويدي سنين أو دنبين تي قبول إنه إنه أقبله تتكيني سرفك هاي ونك سنائي صالحين تي إلهي وحي ويدي سنين أقبل بعد إكمال العمل marka amalka dhameystiraan haddana hamiga labaad wuxuu hatalo ma la aqbalay mise waa la soo celiyay ila cilada jiri kara adigu aanad ogeyn isqancinna mayna isna amaani mayna waxaynu nahay waa inaynu isgarana dhacdheceena iyo ciirciirkeena iyo naf iyo shaydaan baa inagu lifaaqan oo waa laynagu guurayaa waa layna weheliyaa marka qofku waa inuu gartaa xaqiiqadiisa naftiisana aanu beenu sheegin haddaad maanta isxisaabiso adigoo ictikaafsan meel kala daayo inta jeer ee aad waxamatay ama inta jeer naftaadu qalloocsantay ama hadal xun iyo ficil xun kaasoo yeedhay way badanaysaa sidaa daraaddeed mar walba waa inaynu ka warwarnaa camalka aynu qabanayno inuu Ilaahay aqbaliyo in kale sidaa daraaddeed baynu Ilaahay weydiisanaynaa mar walba ku celcelinaynaa ducadeena ay ku jirtaa inuu inaga aqbalo waxaynu badinaynaa ayaamahan khayr kale inaynu ducaysano nafteena u ducaysano iyo ehelkeena iyo ummadeena iyo asxaabteena iyo ummadda islaamku meel walay joogtaba ducadu waa silaaxul mu'min hubka uu qofka mu'minka ahi leeyahay ee aan gaalku la wadaagin waxaa laga yaabaa naftaada ha yaraysanine in degdeg ba loo aqbalaba oo wixii aad ka warwarsanaydna laga dulqaado waxa doonaysa in lagu siiyo hanka weynina waxa weynaana ducada naftaada ku soo ururinaad caam ka dhigto wax lacag oo kaaga baxaya ma jiro wax culaysay kugu haysaana ma jiro damiirka mufradka ahun jamac ka dhig rabbi ighfir li halkaad ka oranaysa rabbana ighfir lana jamacaasun baad ku wadaysa adiguna ajri baad ku leedahay markaad ummadaada iyo ehelkaaga iyo asxaabtaada ku dhintiyo ku noolba aad u ducayso malag baa ku agtaagan oo wuxuu leeyahay aamiin walaka bimithl sida xadiidka saxiixa ku sugan allaha ka aqbalo adiguna intaad ku ducaysa in leeg baad leedahay marka ducadaana waa badinaynaa oo ehelkeena iyo ummadeena u burburaynaa xaq aynu isku leenahayna weeyaan dad badan oo wax kale aynu tari karnaa aanay jirin baynu ducada ku kabaynaa sidaa daraaddeed intaasoo ummadii haddii ay ducayso Ilaahay waa afxidhan oo caabudaya rajo weyn waxaynu ka qabnaa inuu Ilaahay noo aqbalo subxaana wa tacaala wax badan oo dhiba baa iska jira waxay naga maqan iyo waxayna haysto inagu habsaday dhan walba qofkuna marka uu Ilaahay baryay subxaana wa tacaala hadduu garanayo ducooyinkii maathuurka ahaa qur-aanka iyo ku soo arooray sunnaha rasuulka sala allahu calayh wasalam iyagaa fiican lianna fiiha asraaran oo sir baa ku jira haddii kalena biyo gacmahaaga laga dhargaa intuu khalkhaldi lahaa jabin lahaa ducooyinka luqadaanu garanayn waanu luqadiisa soomaaliga ilaahay ku baryaa subxaana wa tacaala arrimahaasaa inoo yaallo waqtiga qaaliga aynu kaga faa'iidaysanaynaa qofka sidaa u dhaqmaa waxaa loo rajaynayaa inuu fursad weyna u mahadiyo u aayo adduuniya aakhiraba oo markaas helo ayaa laga yaabaa kii kalena ha la baraarujiyo dadku waa ehelkeen iyo ummaddeen iyo qof waliba qof kaleu kelmad ku leeyahay siduu nabiguba ahaa sala allahu calayhi wasalam ehelkiisa iyo wuu soo baraarujin jiray ummaddiisaba waa toosin jiray allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca waarina albaaila baaila warzuqna ijtinaaba rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا فأرسل السماء علينا مدرارا اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن نفس لا تشبع ومن عين لا تدمع ومن قلب لا يخشع ومن دعوة لا تستجاب لها يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.